waa wada qodax oo meel walba qodax baa ka soo taaganay sidee ninkeedu ugu tagaa kashiitada waa su'aal adag bay noqotay oo la fahmi waa si ay isu dhasho iyo si ay isugu tagto midna muuse biixi waa kashiitadaas oo kale oo kuwii la dhashay baa fahmi la oo ugu laayay oo uu la dagaalamay oo kuwii la xisbiga ahaa baa fahmi la oo kuwii la ururka lahaa baa fahmi la بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ادي ادي مهد سنتين رنتي شركه سوحو اها ان دوي شركه انجليه شركه ugu degana ee ugu qorshaha fiicna ee ugu koobna aan filayo inay ka soo baxayaan runtii resulti ama natiijo runtii lagu farxo buu ila ahaa si kale haddaan u dhigo wuxuu ila ahaa shirarkii ay qabsan jireen bulshada SSC shirkii ugu xoogga weynaa markaan leeyahay waxaan uga jeedaa 135 caaqil 14 garaad iyo baa ka qayb galay taa macnaheedu waxa weeye ma jiro dhaqan u maqnaa gobollada SSC hadday tahay dhulbahante iyo hadday tahay fiqishini iyo hadday tahay gabooye intaba oo si dhammaystiran ay uga qayb galeen runtii marka waxaan rajaynayaa inuu ahaa shir macno badan samaynaya runtiina looga mahad celiyo dadkii soo diyaariyay iyo siday u diyaariyeen dadka degan SSC 1992 shirka ku heshay buu ame oo ayaha kaga tashanayeen 2012 talex ay isu yimaadeen taas oo kale ayagana buu ahaa shir buu ahaa ayaga kalena muxuu kaga duwanyahay marka shirkan labada shir marka koowaad aan idhaahdo ilaa afar shir baa la sheegaa kaa buu ame waxaad tidhaahdaa kii burco kii puntland intaasoo dhan iyo kuwa kaleba iyo kii taleexba wuxuu kaga duwanaa dhammaanta ay isimadu u dhan yihiin oo isku mowqifka yihiin wuxuu kaga duwanaa cuqaashii beesha oo dhan oo dhammaystiran ama cuqaashi deegaanka oo dhammaystiran inay ka soo qayb gashay iyagoo isa soo calool xaadhay iyagoo isku caloola ah iyagoo isku meel u socda iyagoo isku ujeeda horta shirkan wuxuu ku dhacay waa sidaa sheegaysa kacdoon dhalinyaro buu ku dhacay aan isleeyahay xilligiisii buu gaadhay kacdoonka dhalinyaradu waxaan aad u aaminsanahay inuu yahay kacdoon ay xaq u lahaayeen waa kacdoon ku yimi caburin dadka deegaanka la caburiyey waa kacdoon ku yimi dil qorshaysan waa kacdoon ku yimi dil aan la garanayn cid allaaliya ciddii dishay sidaa darteed qofku marka uu gaadho xadka waryaa idilaya waryaa mushkiladda wada waryaan kala hadla xaq bay u lahaayeen inay sidan u kacaan waxaana isleeyahay waa lagu qasban yahay natiijo qancisa dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii kacay iyo hooyooyinkii iyo intaba natiijo qancisa inay ka soo baxdo waa lagu qasbay gobolka waxaa ku sugan horena ugu sugnaa siyaasiyiin dagaal kasoo jeedo oo xilal ka haya soomaaliya dadkaas sida hadda muuqataa iyaga shacabkii derbi baa ka dhex dhismay horta waxaa aad u muhiim ah inay fahmaan ninka hogaamiye ah ama magaca ku magacaaban beesha isagiyo beesha hadday kala lumaan oo kala qaataan jiho sabab uu ugu dhiganaada anigu ma qabo inay taalo sida ay kuwo kale oo joogayba isaga tageen markay arkeen inayan kacdoonkan dabinna karin waxna ka qaban karin soomaalidu waxay tidhahdaa wax lagu faray fariid laguma noqdo dee hadday iska joogayaan oo ilaa inta go-aanku kusoo dulbaxayay iska joogayaan iyagay u taallaa
لكن جوان كان جوان صوب حيوية وأنا رجينا يا جوان قن عنكرا بالشدن إن أوي هاي جوان كان صوب حينا وحن أنا قوس ماين لها أما شركة عوان عوان كاسو أورنا يا شركني وحن نسخ يا أما بابينا يا شركي هراء إلا شيء إس سي قشي أو من وحي كاسو بحيون نسخ يا تام عن هيدو حوي هدي برعه هراء لو بشري ودد قاري كشيرين وهر لاس عانو دا أما هر إس سي وأن لورد ماين كان لورد يهور نسخيا هدي هراء لو بشري تلاح كان نسخيا هدي هراء لو بشري قروي كان نسخيا قوان كاني أما شركة واحد كسب حاول نقول يا واحد أصل كا أرمان شركة هراء وحي كسب حي ترتري أن شركة وحيالها وجهر كليها وأن سيدا هذا الوقت كيني وحا كميدا شركة هراء وحا لغي يابا إني سياسيين أبابلين أما وحا لغي يابا إني اسم أبابلين أما وحا لغي يابا مامل أنسي أنسلك إنو أبوهي كان dan taadadka u yeeray waxa uu yeeray kacdoonka dhalinyarada waxa uu yeeray dhagaxa iyo tuuriyada iyo dilka iyo dhimashada ay khasab tahay in la yiraado kan wuxuu kaga duwan yahay meeshii baradii lagu fadhiyay ee magaalada madaxdii gobolka oo la fadhii waayay buu kaga duwan yahay kan wuxuu kaga duwan yahay ee dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo dhimashadooda iyo barakacooda sida darteed isimadu لفتي قد أمركم وحاقوا ياري واقع أو ياري لكن سجود وحلو أرن كرا نتيجة دني وحي نقن دون تا نينك دلي أما كعذون كا نينك وقد عي أما دت كي دت كان عبوري يعيدن كودي يدت كودي يمام الكودي إلي كجوران هدي انتي مير قوان إيه سي عادي أفكريا هدي لدمعو إن لخصبه oo sida haddii dadka ay ka dhawaajinayaan maamulka ee Nargeysa ee qasbaan waxay u ekaan doontaa sida u muuqata dagaal qabiil oo ballaaran oo ila jiidali ila laandheer inta ka dhaca ma ahaan doono xataa mid ku ekaada goboladan ee waxa suuragal ah inuu dagaal qabiil isu bedelo oo Itoobiya salka la galo bal geeska oo dhan ba suuragal ah inuu saameeyo بريجكي isku xidhay Soomaaliya inay kala go'do baa dadkani uu u yahay victim sida darteed marka waxa la gudboon shaqo ay iyagu leeyihiin baa dadkani haya oo u dhimanaya oo u dhaawacaya sida aad arkaysan calanka uu sido waana muhiim inay roolka ay leeyihiin ay qaataan waana rajaynayaa hadii Ilaahay idmo inay arrinka faahfaahsan yihiin oo ka hawlgali doonaan bulshada waxaan leeyahay ma jirto miro aan bislaan oo la goosada oo la cunaa ma jirto inaad adigu aayahaaga ka talisa gacan cid kale ay ku jiraan hadii aadan adigu u dhididin oo u dhibaatoon oo u mushkiladoon oo u dhiman sidii hadeer dhacday sida darteed waxaan leeyahay waa dhowdahay guushina waa dhowdahay inaa ayhiina gacantina ku qabsataana waa dhowdahay meeshi aad gaadheen meel laga noqdo maaha waa meeshi waxa idiin haray laba talaabo idiin haray ninka la yiraahdo horta Muuse Diixi waxaan dhihi lahaa waxa su'aalada isweydiisaa waa su'aalada waa iska hadalka badan waxa isweydiisaa warka shiitada bahasha la yiraahdo caana qubta sidee loogu tagaa waa wada qodax oo meel walba qodax baa ka soo taaganay sidee ninkeedu ugu tagaa ka shiitada وحال وسؤال أدق بين نقطتين ولا فهم وشيء سودة شو يسي يسي يسوق تقطع منه مسبيه وكشيت دع سو كلا كوي لا ده شيء بفهم لا أقول لا يجي أقول لا دق على ماي أو كوي لا حسب هذا فهم لا
وكل الأورك لهذا فهمنا لقى ما ويا أبو عنو إيميله وحاي فهمي إياه قول كإس سي يو برنامج كيسا فهمي إياه وحبوبة هي يغرطة إساقو بل إنو مسكعتي صورتة إساقو دب ونقضة دريق لو فهمي الله وحي الله مركز الله أورنكرا وحفرين بالله فريعي